السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانا خيارتك وحرن كنالك دي حتاج انفلوك سودو هذا كسودو هذا موقال عصوب اهلي اصحابا ان ما انتوحن اسكدرينا لابا الرماد ان ولابا ابلوكيشن وكلدوانا ان انتهينا بلعبين هتات كنالك كو عصوب تاي فضلا كسوبر او سبسكراب سار كنالك موقال كنال لايك سار مهد سند لابا الرماد وكهلينا وحي تاي ان waxaabka wuxuu soo kordhiyay in aad ka jari karto codka muuqaalka aad dirayso. Tusaale ahaan, qofkana doonaya inaan u diro muuqaal baan doonaya inaan u diro aan helo muuqaalkaas. Xagga sare waxaa ku arkaysaan inuu leeyahay inaan ka xidhayo codka ka xidhi karo. Haddii aad muuqaal duubto oo yacnihii aad qofka rabto inaad u dirto laakiin aad aragtay inaan munaasib ahayn codadka ku dhex jira, laakiin muhiimadda aad u tahay inaad goobta tusto qofka, waad ka xidhi karaysaa. Marka intaad saa ku xidhaad u diraysaa muuqaalka hataad dirto in hadhuna bilaa codkaas u ahaanaya. Arrinka koowaad aan doonayay in idinla wadaaga waa ka. Arrinka labaad waxaynu eegaynaa Instagramkiin tagaynaa, Instagramkiin aadaynaa. Instagramka markaad sidan u timaado waxaynu doonaynaa oo isaga ku saabsanayn halkan imanaynaa in aad xidhi karto dadka commentiga kuu soo diraa, yacnihii komantiyada aan habboonayn ee aflagaadada ayoo kale. Marka laba sistem baad u xidhi karaysaa. Horta saddexda liidee sare ee stuul saaran bayn aadaynaa, deetana settingsko xagga hoose yaalla, mobileba dhinac buu yaalla, odayga ama xagga sare ama xagga hoose. Waxaad sii tegaysaa privacygaasaad sii tegaysaa, commentska tegaysaa. Commentska markaad saa u timaado halkan wuxuu ku tusayaa ka blogta mooye xaggan hoose filters buu ku tusayaa. Halkaa koowaad waxaad arkaysaa hide offensive comments. Markaa muxuu sameynaya, waa automatic buu xidhayaa commentiyada aan hagaagsanayn ee lagu soo qoro postiga aad soo dhigto iyo historygaaga iyo reels iyo live videoska intaba. Laakiin inta badan inagu waxaan ku hadlaynaa luuqadeenna. Marka waxaa laga yaabaa inaanu garan automatic u garan yeelkadeed, laakiin waad furanaysaa. Halkan waxaad kala samaynaysaa manual baad u gelin kartaa, adaa kelmadaha gelinaya, kelmadaha aad rabin ayaad halkan ku qoraysaa. Markaa eray kasta oo aad halkan ku qorto oo aad hadhow saa ku sefgiraysataa wuxuu diidayaa oo uu ka saarayaa meesha. Marka intuu ku saabsan yahay waa intaa. Halkan hoose waxaa ku qoran choose words or phrases. Marka maaha kelmad keliya, macaa waa hawraar ama hawraar, mana dadka soomaali wada garanaya sentence say english ku noqonaya, hadal xidhan dhammaystiran. And will be hide comments that contain those words or phrases. Kelmadaas halkaa ku qortaa waa kuwa lagaa xidhayo, ama ha noqoto kelmad ha noqoto ama hawraar ha noqoto, waa lagaa xidhayaa. Xaggan hoose maxaa ku qoran filter most reported words. Halkanna waxa weeye kelmadaha inta badan ay dadku adeegsadaan dadyowga kale, yacnihii la report gareeyo, aan dee kelmadaan ku habboonayn oo kale. Kelmadihiibu halkan kusoo sheegaya ku leeyahay waa hide comments that contain words or phrases that are mostly commonly reported on your posts. Taasna automatic isaga furo. Yacnihii kelmadiha marka horeba dacwadaha laga gudbiyey kowde ayaa laga filter gareynayaa. War asxaabi casharka intaas ku saabsanaa dawad islaamaya, yaa aflagaadada iyo waxaa iska qabo, yaa xoog isaga yeel.